بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابض يا الملك سدولي دعالة كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج غارة ونوم قدرني للينتا صوماليات يوايها قربها وانتا بدن آد مقشان دي لو ينكا سويرا لولكا قربها برنامج كينا ما انتا وحن كسوا قادي دونا نعضو نعضي دوان ودكا انجريسكا ديلكي لو جيستي سير ديفيد أميز وها حلبان كاترسانا حسبكا كونسورفتيفكا ودكا انجريسكا ودوان وجودي مجالدة لندن تاسو ادد ويلي دوشا لغا ساريو ويل كاميدا ويلشا صوماليات يوجد هان برشد هالكان دجن برنامج كان مانتا وحيغالا غيبغان دونو ان عبد الداهر احمد او عبد الداهر احمد اسلو او كومو عدير غريولي او كاميدا دنيرا كودغا ودك انجريسكا سيدوكا دوالا يوسف او كومو عدير سيغا او انين اكتفيستي او امتى بدن لشاكايو دنيرا غيبوين كاكاتا بن برنامج كي يروح مكتوب دوين دونا رونتي إن مدن عبد الداهر أوريولي عبد الداهر سؤال شيء ذكره بدو حويان ويل كسو ماليات أرنتان دوش اللقى ساري أولي رادو علي حربي علي وكما بالتاريخ سكوبن سودو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيصل واقف سلام هذا إيو إيرو إيو صاحب كي عبدي سجن سيدوك لوان سلامي هرتا وحن آذي آد أوحو مهاي ويل دانيارو أو صومالي إيه دالكان عمو نوضا حي إن أو ديب نوع سلوسو إيريو آد إلا هادو حوية هاي آد سنواي أو محكمة لمجينين أو دوية هاي شخصي كوات أما برايم ساسبكت أيوي هاي آن عالي سيدا لشيغة أما جورنالة دالكان أما إي قرايا وحيليين وحو أها أو ورايسي بادن لغسو قادة إسكولات كيبو ديجين هاي iya dadka xaafadaha laga soo qaaday wuxuu ahaa wiil aad iyo aad bright u ah ayuu aha aan dhamaan dadkii dariska iyo iskooladiisi waxay ka sheegeen inuu ahaa wiil aad iyo aad u akhlaaq fiican oo aad iyo aad qunyar socod u ahaa balse aan dhibaatooyinka waxay ka taagan tahay ay leeyihiin markii iskoolku uu dhameeyay ayaa waxa dhacday inuu noqday shakhsi oo uu yeeraan self radicalization inuu isaga isku sameeyay balse wuxuu ahaa nin aad aad wax u bartay oo ahaa oo dadaal badan intii la iskoolku dhiganayay macallimiintii iskoolku ay ka hadleen oo ma aheerin yar oo wax lagu tuhmay oo iskoolku uu tagay wuxuu ahaa iskoolaadka kristiyanka ayuu ahaa ay leeyihiin oo loo yaqaano Church of England Primary School ayuu tagay dugsigiisii dhex ilaa kan A level kiis meeshan ayuu ku qaatay marka jornaalada waxay ka qorayeen ama dadkii xaafadaha ama saddexda address oo wadanka uu ka degna waxa aad iyo aad u sheegayno inuu aha nin aalka uu ka soo jeeda dhamaantooda haddana wuxuu ka soo jeeda family oo siyaasada ku lug leeyeen sida ogtiin aadiis wuxuu aha la taliyaha xafiiska prime minister ku ayuu aha han dabcan u maleena inuu aha prime minister ki oo Umar Cabdirashiid ayaan u maleenaya adeerkiisna wuxuu yahay inuu yahay safiirka hadda oo jooga dalka Shiinaha ayuu jooga ee dhamaan familka waxa laga sheegay aan wanaag fiican ayaa laga sheegay inuu ay ku soo jeedo family siyaasi balse wuxuu ahaa Soomaalida dadka elite wax barteen ayuu ahaa marka meesha walwalka badan ay ka taagayda waxay tahay normally dib noocan badana waxay geysan jireen dhalinyarada sida oo drop out ama iskoolada ka hareen ama markooda hore gaan waxa ay ku lug lahayd balse dabcan jornaalada waxay sheegeen inuu ahaa markii hore oo uu ahaa an extremist oo xajirnimo ahaa in meel loo geysan sano ka hor balse qoloyinka MI5 waxay yiraahdeen muusan lagama filayn inuu noqon doono shakhsi riski ah oo ama riski ama dhibaato u geysan kara inuu yahay maysan sheegin oo taasi ay keentay markaa in aan tuhun weyn aan laga qabin balse ilaa hadda ma ogna maadaama yarka oo wuxuu ku jiraa stationka ayuu joogaa ilaa waxay dhahayn 22 October ka bacdi ayaa waxaan u maleynayaa in loo gudbin doono maxkamad balse ilaa hadda baaris ayaa socoto marka aad aadan ugu xumay familka dibka noocan oo soo gaaray balse iyadoo kalena waxa waay bulshada waxa la tusayaa in xataa laga filan karo aysan ahayn dhalinyarada bis oo school drop out oo yihiin balse laga filan karo dhalinyarada sidoo naftigood oo aad wax u barteen oo eegana fal noocan ay geysan karaan marka walwalka jirta waxay ay waayay hore ay ku koobnaan jirtay dadka aan drop out meelahaas iyo xadirnimada iyo dadka la marin hawaabi laakiin wiil oo ku dhashay dalkan UK ku dhashay 1996 ka ayuu dhashay age kiisna wuxuu yahay 25 jir ayuu yahay oo wax bartay
marka tuhun badan iyo walaac badan ayaa dhici karto inay soo saameeyso dhalinyarada sidoo kale ee wax barteen ayaan isleeyahay. Way yahay, waad maasanta kugu soo noqon doonaa. Mudane Ducaale Yuusuf, adigu inta badan waxaad la shaqeysaa dhalinyarada, haddii noqoto kuwa xabsiyada ku jira, kuwa dhibaatooyinka badan laga soo sheegayo, maxaad u malayn kartaa wiil sidaa wax u bartay qoys ladan, xaafadda uu degan yahay xataa marka la sawirayo CCTV kamerada, waxaa la leeyahay xaafad dadka hodanka ay degan yihiin ayuu wiilka u degan yahay. Arintan inay sidaa u dhici karto maxaa u sababaas leedahay? بسم الله الرحمن الرحيم أبرار وعك السلام يا فايسل إنك اللي قلت جرنا والسلام يا وحنك السلام وحنك السلام يا بشر الصومالي اللي دعوة اسمه كسجود أنتي وأنا سيدرا وين أو رانيا الصومالي سو جاري إلا يو لبدي يكون يشانتي أو رانيا بدن الصومالي كقريب قاتين حلو يقان 77 تيرورست أو كان على لندن وحنتي أزيد aan uga naxay baadi aad wax loo xumaada dalna soo dhaweeyey dadna soo dhaweeyey dadna soo dhaweeyey inaynu runtii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay argagax kala hortagaan oo ay dhibaato u geystaan oo runtii ay magac xun oo runtii khatar ku ah jiritaanka dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed colaad iyo maaragtay u keenay dalkeena iyo dadkeena Soomaaliya haddii noqon dadka waddanka UK degan runti waxa aad iyo aad ugu xumaan in waalidiin fara badan caruurtoodu ay ka qayb galeen barnaamijyada ama dadka la laynaya ama kaxisada runtiina ama culimada ha noqoto ama shakhsiyaadka aqoonta sheegta waddankan ha noqdeen inaanay meelaha kale ee maaragtay siyaasadda aad uga hadlaan laakiin dhibaatada waddanka dhalinyarada Soomaalida haysata inaanay aad uga hadlaan runti aad iyo aad baan ugu xumaan. Waxa kaloo nasiib daraa in ay ragga intooda badan dhalinyarada intooda badan ay korayaan aabala'aan waddankan UK ama kolli waddamada kale ma degani waddankan aan deganahay taas ayaa keenaysa in dhalinyaradu ama ay isku buuqaan oo noqdaan inay create kareen wax leeyahay mental problem mental health problem inay maaragtay ku dhaco iyo in la tashkiiliyo rag dibadda joogo ay tashkiiliyaan oo erki xisnimada ku talaan arrintaana runtii yacni tibula weyn iyo argagax bay noo keenaysaa dadka Soomaaliyeed dadkii hadda ninka MP ga oo ka dhintay runtii aad iyo aad bay dadka Soomaalidu u xariisan yihiin bulshada badan oo Ingiriiska ba maanta bulshada Soomaalidu u xariisan waayo waxa halkeysa dhalinyarada maanta inay noqdeen kuwa xabsiyada buuxiya kuwa terroriska ka qayb gala kuwa iskuulada maqaarkood aad ugu xun taana waxa keenay anuu aan oran karaan oo shan aan dushi aad uga tuuraya waxa weeye waa aabala'aanta guryaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ee mashquulka ku yihiin politikiska dalka Soomaaliya maanta burburnay. Marka aniga shaqsiyan waxaan rabaa inaan maadaama uu ninkaan in Ingiriisi aan la noolnahay in bulshada Soomaaliya waxaa rabay inay maanta muujiso inay arrintaa ka xun yihiin number one. Number two, arrintaa inaysa soo noqon ilaa iyo 2015 ilaa maanta 16 sano ayay socotaa dhalinyaro fara badan ayaa loo xiray dhalinyaro fara badan baa loo diiday in waddankii Soomaaliya ay aadaan arrintaa marka haddii aan bulshada Soomaaliyeed reaction ka bixin macnaheedu waxay noqonaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad argagixisa kuwa waddankii joogo oo sheegta in argagixisa yihiin oo yiraahda Al-Qaacida nahay oo iyagu dadkooda maanta laynaya bal siyaasiyiinta Soomaaliyeed kama hadlaan sidii loo soo abjari lahaa kama hadlaan sidii dhalinyaran oo argagaxa waddan gudihiis ka qabanaysa ama kuwa halkan jooga sidii wax looga qaban lahaa maanta qof qaadlay ma jiro. Marka arrintan runtii waxaan oran karaa sida aad sheegtay iskuulada mararka qaarkood waxaa keenaya dhalinyaradu in iskuulada laga xayiriyo oo dhibaatadu halkaa uga timaado. Laakiin overall dhibaatadan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta haysataa waxa weeye waa siyaasad xumada Soomaaliya ka taagan number one. Number two-na waxa weeye lack of fatherhood aabala'aanta waddamadan ka jirta maanta iskuul baan maanta joogo oo galabtadaanan hadda aan kula hadlay iskuul baan joogo hooyadii ayaa meesha tagaysay aabbihiina wuu maqla tan ma aha mid cusub ma aha yacni every single day waxaad arkaysaa hooyo un ama inay iskuulka joogto hooyo un ama inay xabsiga joogto hooyo un inay dhakhtarka joogto ama hooyo un inay la diilgareyso social service marka dhibaatada maanta ugu weyn
gaxisyaal noqdaan caalamka meel kasta ka noqdaan ama waddankii ha joogan ama dibadda ha joogan adduunkana ay nagu dilaan waxaa keenaya waa aabbal-aanta weyn wayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane ducale cabdidaahir baan umanaya cabdidaahir daraa'idada waddanka waad akhrisay runtii kuwa ugu afdheer qoraallada markaa ay ka qorayaan arrintan mid aan anigu akhriyay qornay in lagu laray magaca islaam haddana soomaali british oo muslim oo soomaali ah marka saddex identity baa qofkii lasuu raaciyey arrintaasi markaad eegto saameynta markaa ay guud ahaan ummadda islaamka iyo soomaaliba ku yeelanayso waayo jaraa'idada waxaa akhrisada millions dad ayaa akhrisada bal saameynta adoo soo xoorinayo iyo mustaqbalka maxaad u malaynaysaa soo dhowow horta haddaa fiirso maanta jaraa'idka ama magaca marka hore aan ka bilaawno magaca muslimka normally markii argagixiso la dhaho qofka waxaa kusoo dhacay islaamnimaa kusoo dhacayso balse laakiin joornaalada waxaa isleedahay kistoo way ka gaabiyeen inay isticmaalaan ama ay isticmaalaan magaca islaamnimada balse laakiin waxaa lagu soo koobaya erayga soomaali inay tahay balse bulshadii soomaaliyeed ama communitida soomaaliyeed dalkan joogeen waxay ahayd falka noocan markay dhacaan inay qaataan reaction inay sameeyaan ayay ahayd oo maadaama dadkii muslimka meeshii lagu dilay xildhibaanka lagu dilay way tageen iyagoo khamiisyadooda wataan ama ishiyaanka aan dhahno taasi eedda marka waxay iskaaga rideen aasa muslim ahaanti ayay iskaaga rideen in qofkan ama shaksigan lagu tuhmaayo inuu isaga yahay balse uusan matalin magaca islaamnimada ay tahay balse dembiga uu geysta uu yahay dembi isaga ku kooban yahay marka bulshada soomaaliyeed marka waxaa la rabay maadaama yarkii uu soomaali yahay ilaa xaqiiq ilaa hadda anaga maogna ilaa kayski baaristi ayaa socota maxkamadda marka la geeyo joornaalada ma dhahooyin yarkii waa criminal uu yahay ma leeyihiin waxay leeyihin waa suspect ayuu yahay maadaama uu suspect yahay afta labaatan ilaa labada bisha jumcaha ka bacdi markii kayska la geeyay maxkamadda ay maxkamadda cadays kadib qofka wuxuu noqon karaa inuu crimka isaga u geystay balse bulshada soomaaliyeed marka saameynta waxa waay erayga la isticmaalay ayaa waxay tahay soomaali ayaa la isticmaalaya marka dhibaatada marka meesha ay ka imaanayso ma aha islaamnimada keliya ma aha laakiin wax ay joornaalada maanta ay qorayan waxaa waay soomaali waaye oo dalkan ku dhaftay oo herjet oo adiisii ayyihiin dad soomaaliya ka imaadeen marka magaca damageka oo anaga dhan oo soomaali ahaan kulligii nooda taabanaya waxay tahay waa erayga soomaali waa anaga dhan soomaali aan ahnay haddii dhallinyaradii xataa jaamacadihii tagaya wax baranayaan stiil waxay noqonayaan tuka cambaar ayay noqonayaan oo waxaao fiirisid wiilkan maanta oo dhibka geysta la leeyahay waxaa ka horeey wiil kale ka horeeyay oo xanuunsnaa oo haddaa xasuusateen mar couple of saddex sano meelahaasa umaleynaa ku dhawaad inuu ku dilay dad midi ku dilay magaalada london balse wiilkaas wuxuu ahaa wiil xanuunsan uu ahaa oo u diiwaan gelaysan inuu ahaa inuu qabay cudurka mentol inuu qabay uu ahaa waxaa ogaataa juuntan oo sanadkan gudihiisii magaalo kamid ah oo la yidhaahdo Woodenburg jarmalka ayaa sidoo kale wiil soomaali midi ayuu magaalada wuxuu ku bursanaya saddex qofood ayaa umaleynaa inuu dad ku dhaawacay midi a umaleyna ama naag ay nagu dhimatay taasna waxaa maanta waxaa soo qaateen joornaalada ayaa soo qaateen ay leeyihiin wiil kale soomaali oo 2015 oo qaxooti ah oo jarmal imaaday meel oo magaalo ama tuulo oo Woodenburg la dhahay oo jooga inuu maalin midi soo qaatay ayuu dadka iskala dhex dhacay oo dadka ayuu ku bursaday midiyooyinka saddex qofood ayaana umaleynaa ama dhaawacay dhimasha inay jiraan naag ayaan umaleynaa ay qorayan marka wixii haddaa fiiriso marka waa stiil dhallinyaradii waay yarkaana sidoo kale da'diisa waxaa lagu sheegay yarka oo jarmalka dhibka gees laatay afar jir waayo waxaa jira kii kale oo central london oo wiilka soomaaliga ahaa isagana oo xanuunsnaa ayaa ka mid a marka waxaan or markay istaraayaan waxay noqonaysaa in society aan la noolnahay iyo kuwii dalka jooga iyo kuwii qurbaha jooga in sam cilad ama dhibaato aan ka wada siman ay tahay in anaga noola arko inaan ahnay bulsho iyagaba noloshooda ay yihiin dad mustamac la nool yihiin oo soo dhaweeyeen ay dhibaato u geysanayan balse ma aha laakiin familka sida joornaalada ay qorayaan xaqiiqda jirto iyo iskuullada wiilka dhigtay iyo famil ahaan sa fiican ayay joornaalada ugu qoreen inay yihiin famil oo wanaagsan inay yihiin famil wax barteen inay ka mid yihiin elite of somali ay ka mid yihiin haddana aabbahooda uu ahaa ay leeyihiin aabba oo shabaabka u handaday inay ahaayeen marka laguma tarin karo familka lama dhihi karo waxay yihiin famil oo argagixiso ama saameyn ama wiilkii badalay balse waxay leeyihiin wiilkan isaga ayaa wuxuu isku sameeyay self radicalization because wuxuu daawanaya wiilka la yidhaahdo ninkan bakistanka la yidhaahdo anjay jondaria umaleyna in magacnaas oo la leeyahay oo loo yarkeeya inuu ninkaas videoyigiis uu daawanayo marka still informationada aan helayna ilaa hadda sida wax loo qoray waxaa la leeyahay ninkan
waxa lama oga motivationka balse jornaladu waxay leeyihiin ma aha inuu beegsanay xildhibaanka kaliya ma ahan balse wixii iskaaga soo dhacay laakiin targetku wuxuu ahaa inuu qof walba xildhibaan ayay ahayd Labour ama Conservative whatever wuxuu yahay laakiin targetka ma ahayn leeyihiin balse waxa ogaatay wiilka markuu meesha balan uu ku tagay balan uu sameeyay wuxuu ku tagay balan ayuu ku tagay meesha uu ku tagay laakiin still footage-kii iyo dadkii meesha joogay oo la wareystay oo sida falka u dhacay ilaa hadda anaga ma ogna laakiin waa prime suspect uu yahay ilaa maxkamadda ay cadeys kadib ayaan ogaan karnaa xaqiiqda sidii laakiin joornaalada siday wax ku qorayeen laakiin family ahaan si fiican ayay u ammaaneen halkuu ka soo jeedo inuusan wiilka haddii ay dhacdo ka soo qaadbo ay tahay waa wiil oo shan ilaa tan jir ah maybe waxaa dhici karta diin jeceylkaas inikahan oo extremist ama xagjirnimada ah uu aad u daawaday uu ku khaldamay falka uu geystay ayaan isdhihi karnaa ilaa hadda laakiin lama hayo wax motivationka oo ku kalifay cunugan inuu dhib noocan uu geysto lama oga ilaa hadda wayahay waad mahadsantahay cabdaar mudane ducaale horey baan u carabaabay communitiga soomaalida waddankan waxaa la yidhaahdaa ilaa 600,000 dad ka badan baa ku nool soomaaliya kuma lahan safaarad waddankan ingiriiska waana waddan aad muhiim ugu ah siyaasadda caalamka iyo tan soomaaliyaba community waxaa jiro dee darkoogu furan yahay oo kumanaan ka badan cabdaar wuxuu noo sheegay jaaliyadaha kale ee muslimka waddankana la degan inay dembigii ama magacii loo soo jiiday ay tageen oo ay ka yani bixiyeen inay ka xun yihiin maxaa bulshada soomaaliyeed ee communitida haysta ee aqoonyahanka ah u diiday inay iyaguna ceebaha noocaasa ama falalka noocaasa ay beri iska yeelaan maxaa u diiday dhibaatada jirta dhibaatada ugu weyn ee bulshada maanta soomaalida haysata siyaasiyan ahaan ama bulsho ahaan waa qabyaalada soomaaliya wuxuu ahaa bulshada soomaalida waxay ahayd mid wada jirta 30 sano ka hor dadka soomaalida ee halkan jooga waxay ahayd dad u yimid waxbarasho dowlad baa ka jirtay soomaaliya markaa oo ilaalin jirtay integrityga iyo sovereignty-ga dalka soomaaliya ti waa dhamaatay laga soo bilaabo after 2000 markii Meles uu prime ministerka 2007 aan dhaho ama 2006 soomaaliya waxaa loo sameeyey somaliland jubbaland puntland galmudug hiiraan tan waxay keentay marka bulshadii soomaaliyeed inay kala qaybiso siyaasadda soomaaliya maanta meeshay joogtana waa arkaysaa 2005 waxaan xustaa kulligii waa isku duubnay xataa dowladda aan ka soo jeedna daarabno laakiin maanta gobol ayaa loo qeybiyey soomaaliya 7 calan ayaa loo sameeyey 7 madaxweyne ayaa loo sameeyey afrika oo dhan kama jirto adduunka meel maanta ay ka jirtaa ma jirto waddan 7 madaxweyne leh soomaaliya laga hayaa oo ninkii madaxweynaha dalka sheeganaya nin kale oo maamul goboleeda inuu yiraahdo ama Maraykanka la kulmaya ama Kenya la kulmaya ama Ethiopia la kulmaya waad ogeyd in Meles loo kala dhuuman jiray halka maanta meesha joogo iyo kii hore u tegay qaarkoodna way dhinteen dhibaatada bulshada soomaaliyeed maanta haysata waxay ku jiraan wax la yiraahdo yeti ama confusion ma garanayaan inay soomaali yihiin ma garanayaan inay muslim yihiin ma garanayaan inay yihiin ummad wax ka dhexayso waxaa la isaga dhigay dad cadow taa daraaddeed dadka soomaalida maanta isuma yimaadaan qof u danqanaya maanta ma jiro waxaa keenayan waxa weeye dowlad la-aanta dalka soomaaliya ka jirta sida hadda aad sheegtay halkan waddankan maanta waxayd inaan safaarad ku lahaano ma lihiin waxaan ku leenahay sacuudi arabiya waxaan ku leenahay qatar waxaan ku leenahay waddamada carabtaan ku leenahay america ku leenahay laakiin waddankan for the last 30 years hal dowlad oo maanta samaysa tan ugu dambeysa ha noqotee maanta ma jirto waxaan laysugu imaanayna taa ayaa keenaysa laakiin anigu hadda kulley shaqsi ahaan ama organization ahaan waxaan la xiriiray BBC-da inaanu saaxiibna ayaa la shaqeeya oo aanu ka wada shaqeyn jirnay arrin xagga midiyaha dhalinyarada islaynaysa runtiina ninkii markaa la xiriiray wuxuu yiri kugu soo noqona weli iguma soo noqon laakiin hadda waxaan ku tali jirnaa insha allah bal inaanu ka qayb qaadano barnaamij baa la qabtaa wadda kale question time I think in kulley wiiga in lasoo qaadi doono dilkii maxaa la yihahdaa MP-ga la dilay marka ninkii aqoon leh oo kartil inuu halkaa tago uu ku muujiyo inay ka xun yihiin arrintaa dhacday uuna ku hadla magaca soomaalida waddanka haddii uu markaa organization yahay midda labaad waxaan rajaynayaa inaynan
يعني ميديا إن تونا سينما أنا كهل إنك دبعت ذي كل على والله هو أسرع كل الفرق كيس أنا مسوي كيس أركي ما جيسن والله شيء ما أنت يقول ريسن برنامج ما أنت يلا بلابي يلا يا مانتا وحاي كقرانين ما ركسي جورنال هذا وضن كون نقنع هدي عندي بقول نقضه وحاول صوب بلا من لبدي كل يو كودي إن قفك مسلم كا إسلامي استليرة وقت ياسى صوب بلا ما هو واحد عصب مركا لكن بلشت هذه الرياكشن سيد ورال كان عبد وشيء هذه بلشت الرياكشن الاتمام ما بنا بحاي سامي ستر عن توا كحنا أما ماشي لفت كذا يو تدق علماء دي يجيب بلشت أكون يعني دي تقال الآن عرنا فرق وارد عوان كحنا لكن إنجليز كحدا prevention than cure وحوي problem كدت كصوب هذا ما أنت إسا ملهين that good or بلشت المثلا باكستان تويلة هاي أفريقيا تويلة يعني قلوب البويلة لكن أنا هو اسمه مثلنا صوبته ذلك الصومالي ولا كرقيبي وياه إيه وانبسطه عبد الظاهر قبل البرنامج كان فوسي استقينا إن دور كجالية ده مركز لوي مادو إن برشلونة الصوماليات إيه دبعتوين بدن أو أن إنك ده صنم بقى يا هاي ستة هذه نقول له عروت إنن حبسية ده كبر ده كونن قدر رد تاجن كوا يجا إصدلا يجا أو مالي ولا بعروس الصومالي ده إصدلا أما ده كله حد لان حنون كان دبعته ده تاجن برشلونة الصومالي ده ويدعونا يان ديار أو ما هن إن أي حكميان ما حيت هالسبب تيس ديار هو جايين بس لذا. هل تانك غور مرو؟ ولاك عبدي كوسع كعبدي. عبدي سودو. هرت واحد واتصل جت واحد حيت عمد قانا. دل كان وواد يشوفنا أو ودجننا هاي. بس واحد جرين دن جود مصالح جود ومدى صومالية أي لذا إلى السنة يسو أي جرين. ما جرت دن جود. لما كان دن جود أنفعنا مصالح جود أنفعنا. aya waxa ugu gudbi karnaa danta shakhsiyadeed ayaa ugu gudbi karaa marka maanta ee dhibaatooyinka qofka Soomaaliga uu geysto aad hadii maanta ka maqan qof kale walaalkayga ayay ku maqan tahay marka muhiimadu waxay tahay inaan ilaalino danta guud danta guud naga dhaxaysa maxay tahay Soomaaliya annahna luqadaan annahna hal madib hal dalal wada leenahay sida umadaha kale ee Aasiyaanka dalkan ku nool yihiin ladan kaliya hadaf fiiris waxaan ku nool 700 oo qoomiyadood ayaa ku nool dad macnaheedu waxay tahay 700 oo luqadood ayaa ladan loo hadlaa laakiin hadaf fiiris maanta dib kamaan oo dhacay waxay ahayd umada Soomaaliyeed ee lead code in a measure tagan fiyorahooda geeyaan inaan ka xunnahay falka dibkan uu geystay aanaga hadda magacayn Soomaali loo geystay in shakhsiga uu geystay inuu yahay shakhsi isaga ku koon balse uusan ahayn fikir umada guud Soomaaliyeed ay la wada tamaahan marka waxaan hilmaamnay waxay tahay danta guud iyo masalixda guud inaan anaga ilaalsano aan ka tagno danta shakhsiyadeedka oo ah هذه نقطة إنها نقطة قبيل هذه نقطة وحنا لوجوما قيمنا هنا عليه قبيل آتها أمرير هولاتها أمرير لاند آتها أنت لوجوما قيمنا وحلو قيمنا قفك أما أجنبي قرب إنه أقدر سومالي متها أرجع سومالي أيه وحنا خنا قبيل كأرجع وده كان أكو جوكت أيه تاني لكن مدة كلا شخصيات هنا غير هول تهيئه لما أنت عكو أركان أنا هل دانير أو ذا تهين وصن قفكان دقيه مصالح جود وصن كله هذي taas ayay tahay marka shabada kale anaga dhan oo ay tahay maanta dad meel tagda passport-ka la fiiriyo kugu boqorna qabiilka aad tahay waxa ku qor inaa Soomaali tahay nationality of British Somali inaa tahay ergas bis ayaa waxa ku noqon karta inaa noqono bulsho oo aanbaar leh ka tokoran umada kale la nool yahay balse waxa uga tafiri waxa aad ii xanuunka ay tahay waxa way kan dibka geystay ma aha shakhsi oo darbajiif ah oo nolosha ka dhacay ama markii hore xabsi u galay ma walo ay leeyihiin jornaalada sida ay qorayaan waxay leeyihiin wiilka markii hore 5 sano ka hor ayaa la ogaa oo waxa la geeyay meel dhan celis amal ayaa la geeyay laakiin waxa la ogaa inuu san bulshada khatar ku ahayn ayaa la ogaa sidii ayaa loo siiday marka ma ahaaremit oo am MI5 ay isha ku hayeen ma aha balse waxa ogaata maanta jornaalka maanta waxay qoreen dalkan 3000 ayaa waxa isha lagu hayaa inay yihiin xajirimo lagu shakisan yahay balse 600 kamid inay yihiin kuwa ugu khatarsan oo loola socda ay ka mid tahay marka already marka waxa waayay shakhsiga dib hadu geysanayay wiilkan haddii noqoto lacala isaga inuu falka uu geystay waxa ogaatay waa wiil markii hore laga warqabay uu ay noqotay waxyaabaha uu dhageystay marka waxay ahayd culimada Soomaaliyeed oo wadankan joogeen iyo community ay joogeen in dhalinyarada noocan ay yihiin shakhsiga dhalinyarada dib hadu geystay waxa jacayl aniga dhanaana wada saameenaysa in ay jirto umadan meel laga wacdiyay oo yiraahdo war falkan asameenaysa ma ah fal dinta ay qabto sawtu hawaay bulshada ala noolna waa inaad si nabad kula noolaana waad wada soo dhaweeyeen eega kamidnahay in danteen imasaalixdeen aan ilaalsana ayay tahay marka waxa isleeda kisto waxa gaabiyay
bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka UK ayaa waxay ka gaawiyeen danta guud ee masalixda guud annaga aan ku lehayn dhalinyarada ayay ahayd taas ayaa laga gaawiyay marka taas marka waxay keenaysaa eedda kuwad waxa qaadanayaan dadka community-da leeyihiin dadka culumada bulshada u ahay liidka ayaa eedda kuwad ay taawanaysaa ana ahaantan ayaan filayaa way waad ma sidda ducale isla su'aashaasi xanuunka nooca soo jira haddana in laga gilgilan waayo maxaa sababa soo dhawo walaalow horena wuxuu faysalada u maadsan haddana waa ku celinaa niyow dadka soomaalida dad muslimiina oo runtii dad aad iyo aad u fiican weeye laakiin baxashan qabyaaladda 13 sano soo dhaaftay rag siyaasiyiin ayaa waddankeenii burburiyey maantan iyagaana burburinaya iyagaana kala qaybiyey somaliland puntland jubbaland gudmudugland this is one of the biggest problem dhalinyarada soomaaliyeed they don't know who they are whether they're somali whether they're muslim whether they're british whether they're somaliland or puntland or jubbaland there is a problem brother or dhalinyarada somali maantees and another thing is oo mushaakil kale aanu haysta waxay rag la'aan rag ma haysano rag ma haysano there is no father figure in this country and it's true over 100 houses couple of them inta la kulmo hadaan been iska dhaafo 6 ama 7 nin baa la kulmay in ka badan 100 guri ka badan baan tagay waddanka UK every single day gurigaan tago nin ma joogo islaam baa iskuulka taagan islaam baa xabsiga taagan islaam baa maxkamadda taagan akhi this is one of the biggest problem there's no father figure in this country for somali men That yeah, is a fact. I don't in America or Europeans. But reality, what the let me finish. Yes. Madam, the debate in Thailand, Adigo Dot Badan Bat Kuheran Tai or Elida, or what the Kantagan, Dot Badan Oyano Somalia Bakuheran Tai. Mahadi in La Sameo community Balaran or Salka Udigo, San Shek, Wakabiano was Somali intern for the last only last 16 years activist and what the car. laga soo bilaabay dagaalkii Ciraaq 2011 waxaan ku biiray qolo loo oran jiray Muslim Safety Forum Christian Engagementalism Injury bulshada Soomaali anagu matalayna muxuu ahaa intii ka dambeysay sanadkii sidii Itoobiya ku soo galay ilaa iyo maanta akhii dhibaatada maanta noogu weyn waa qabyaaladda wax haddii 10 qof isu timaado wallahi dadku ma aqoon jirin qabiil ma aqoon jirin oo dad fiican baa hadda ma puntland ba ma somaliland ba ma kanbaaba lagu leeyahay marka akhi ilaa dadku ay ka soo baxaan godadkan qabyaaladda ay ku jiraan oo ay dibadda u soo baxaan oo ragu rag noqdo siyaasadda soomaali inta meel la iska dhigo tan dalkan loo soo jeenso bishii hadda la soo dhaafay oo ilaa tagay inuu soomaaliyeed baa Northland inuu ku jiro waxa isu yimid shirkii markaan meesha tagnay wallahi wallahi bayna ishay waxa joogay dumar bay ahaayeen marka niyo dhibaatada maanta naysata aqoonyahankii lama arko laakiin markii qabyaalada iyo Soomaalida la waa loo jeeday hadda wali bariyaan ma jiro waayo intii uu yimid runtii pandemic intuu dhacay dadkii Soomaalida isuma yimaadaan oo bahalka runtii aad iyo aad buu loo kala qabtay laakiin dadku markii hore xataa reaction bay la iman jiray balaakiin for the last 2 years mar every month in Soomaaliyeed baa London lagu dila ama Birmingham lagu xirayaa ama Leicester lagu xirayaa ama Bristol lagu xirayaa wax reaction samaynaya wallahi ma arki faysal dhibaatadiinu ugu weyn kulgeyna maanta wada ogsoonahay in my experience waa qabyaaladda weeyaan haddii dadka soomaaliyeed ee qabyaaladda ka baxaan oo islaamnimada qaataan oo islaamku usoo noqdaan oo soomaalidu usoo noqdaan oo dowladda ingiriiska aan la engage karayno wallahi waxaan kuu sheegayaa in magacan soomaaliyeed aan lagu dhiirin doonin yuhuudda waa laga baqaa aragtay inaan waxba laga sheegi karin oo ninkii wax ka sheega xataa la burburin hadda liberku aad aragteen waxa burburiyey waa nimankaa weya marka in reality marka aan soo noqono haddaanay bulshadu wada shaqaynayn oo waalidku wada shaqaynayn oo ummaddu wada shaqaynayn oo culimmadu wada shaqaynayn de burburka ay dhibaatadaasayn weligeen ku jirin marka waxaan halkan rabaa caawa inaan ugu diro culimmada soomaaliyeed waddanka UK joogta dhalinyarada soomaaliyeed ku aqoonta sheeganaya rag fara badan waddankan waa waddanka ugu graduationka soo ugu maar dadka graduateka ah almost ma oran karo thousands laakiin hundreds every year oo soomaaliya yaa graduated ah kull wax la arka male inta badan waxaa arkaysa dhalinyaradu inay shaqadooda galaan ana xataa kuwa qaarkooda graduate ana waalidku caawinayn wallahi every single week xabiiskeen intaasu qof baa timaada oo caruurtoodu aanan been sheegaynin ay graduate anugu ma garanayo dhalinyaradii soomaaliyeed maanta wax ku dhaca iyagaa rabay sida eritriyaanka oo kale eritriyaanka waxay leeyihiin rag professionala
ودن كود الدولة حتى مركي عن قبتين تري الواي لأن لما شيء ما جت بحاجة تتكلم يا رجال تري عن ودن كوا حكم برتين أما مريكان كوا حكم برتين هذا مير وبيس بنا بحث من جد أنا وكوين ما أنت ربع لأن يلا رفتي قود وحي نقلين هو حول قبي نقلين بأن مشي قوي حتى أنا أذكر لأن يلا صو ما أنتي سوت ما دو ما أنت وكر لبعضنا لعدي يا لأن يلا أنا كمن هاي أرنت ما نكحن هاي وحنا وضنا prevention دليلنا وحنا الكوبين ما أنت مركز رجعي أضيعش وضك الجوع الصومالي عند مين توني بني وما أنت سياسة الصومالي يقبل تأ بابا عبي كتير مركع أنا وأرد وحمد شو قطوريا دمر كحبة كمرة دليلنا حتى هو كمرة وحوي أبيالك الصومالي اللي بتدو معلوم والبكل عايزه هدي يك يسوء معلين حتى أو أي بتبادلنا عروت هذا وحنا بيرحان له مركع هذا كي وحنا كسر كبكبيني نمي رياكشن وان الله ني مادو كلمه ان تي في سومالي كلمه وانا كقيب قادنا تي في كلاد ان شاء الله بي بي سي انا كقيب قاتان دنيا اما هنقطه كويشن تايم برنامج اللي يرادو اما بي بي سي برنامج كل او حجره حدا سوغل وارمان وقالنا كالفتي سنه كقيب وانا دانو انو ارمان دان سومالنا نغبري وان كناي نينكي اسوغ ماركا انديفيديوال غلنا دي اسلام يا الله ادين سومالنا يا الله اد والد كيس نيا الله إني قف كأسرع جو أنك إسكاله دم بيجوجل أسرع إسكاله ما أنت أما إين كان خط أما كيور عن خط قفل بدم بيجوجلو أسرع إسكاله يارك مركا والد كيان الحيس اللوجيس ذكر مسلمين تيار دبعت اللوجيس إم بدن دولة إنجليز كا أنا والله بين شيء إم بدن أيام كلاهلي إن ذكر لسكو خط معناها قفل دم بيجل إن إربار كلو قفصو أما جوريجي صلاو كلو أما لا دبعت إم بدن دولة إنجليز كلاهلي مركا وحان رجينا بلشد الصومالي العاون الداونيسا إني نيو النفس قليان دولة دان والدولة ديني دولة دان إنجليسكو والدولة ديني ما قاعد ما فايبتي إماسيسكي وخلوين كان لغا بخير وقف بن آدم عذيقو وكلا هدالت إن دادكا قلت دولمين غير والله حريريسا بلوتكا الله حريريسا أيقا الله حريريسا والله ليسا الدونكو والله حضلو لكن مالكو قفو وآمسو waxaan noqonaynaa dad dambiil yar intaas aan ku soo gabagabeyno ma sabta Abdullahir mirarka ugu dambeeya baaq aad u dirsa dhalinyarada wax baratay ee aqoonyahanka ee iyaga laftooda rabtii yacni dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin iyo de dhalinyarada runtii wadanka laga filay inay ka noqdaan madax mustaqbalka maxaad u dirsa aan horta markii hore waxaan leeyahay dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaanteena dhalinyara ayaan nahay sheyga ugu muhiimsana waxay tahay dalkan waxa lugu dhaqma waxay tahay community way wa ethnic way qof walba community ka soo jeeda marka waxay tahay ummad Soomaaliyeed in ay leeyihiin hal cod ay leeyihiin dantooda guud iyo masalixdooda guud in ay ilaalsan karaan ayay tahay hadii aan noqono ummad aan danta guud iyo masalixda guud aan ilaalin then waxaan noqonayna ummad shakhsi walba uu noqon karo inuu isaga taagad u yahay oo na suga cambaarad ay noqoto then dadka aan la shaqeynayn qof walba wuxuu noqonaa inuu ilgaar ku kugu eego oo mar walba iska ilaalinayo marka meesha waxa way waxa dhimanaysa wax ilaalada kalsooni ay san jireen marka si umadan aan la noolna aan kalsooni u helno marka hor way in anaga aan leenahay that elite oo umada Soomaaliyeed magacooda ilaaliyo dantooda ilaaliyo anagana aan ilaalsano sababtu waxa way fiirid aan umada Soomaaliyeed waxa ay soo idii hadda fiiris dalka yiraahdo India nuclear ka India ma dhisin dawladda India ma dhisin nuclear indii waxa dhisay shacab weynaha indii qurbaha jooga ayaa dhisan wala looma kala saaray inuu yahay diin hebel inuu haysto iyo farqa hebel inuu haysto balse waxa uu dhisan dan guud oo yiraahdo indii ayaa lagu dhisay marka aniga ummad Soomaali waxaan nahay maadaama dal waxa badbaadiyo ummada qurbaha jooga ayaa badbaadiyo dalna waxa dhisa dadkooda qurbaha jooga ayaa dhisa taariikhda hadda fiirisid dalalka dhan adduunka dadka dhisay waxa waa dadkii fursada helay oo wadamada horumaray oo tagen ayaa dalal qod dhisay balse maanta hadda fiir Soomaalida maanta meel walba ay jooga ama kuwa oo wax bartay ha noqdaan ama kuwa maqaayadaha jooga waxa is leedahay in aad dhumane fahamkeena oo ah dalkan waa iimaanay waa iska joogna tii xagana waxa waayay waxan ku sii horeynayna dab iyo baasin ayaan qodna balse waxa ogaata inta xaga laga burbursan yahay anaga halkan joognana xasilooni ma helayno taas waxa waayay si aan ugu digtoonaan waxay tahay waxa way muddo noogu filan 3 sano ayay tahay xilliga anaga hadda Soomaali ka soo tageen dad yar yar ahayna maanta anaga 4 ah balse maxaa u maleeyaa sanada 25 sano ka bacda anaga way yeelay soo dadkii hore aan way ka tageen marka jiirka soo bax hadda maanta hadaa fiirsad ilmaha aan dhalna ayaa wixii ku sii socda 20 jiriyal ku sii socda marka maxaa u maleeyaa marka waxay tahay in sida
aan u fikireyno ilaa aan ka bedelno waxay noqonaysaa way adag tahay inaan dal helno, inaan meelaha ku noolnahay mustaqbal wanaagsan aan helana aad bay u adkaanaysaa. aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qiimaha leh ay halka ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenni maanta in kaga hadlayna ama u magac darnay dhallinta soomaaliyeed iyo waayaha qurbaha ee ku xeeran dhallinyarada soomaaliyeed rag iyo dumarba. barnaamijkan maanta waxaa noogu marti ahaa aqooyahan cabdidaar axmed islo oo ku magac dheer qoryooley, iyo sidoo kale aqooyahan ducaale yuusuf oo ku magac dheer seyga. akhyaarta idinka iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira iyo kuwa soo geli doona waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.